oo runtii ka kooban 1800 oo qoys iyo konton booydood ayaan saaka kala dirayaa. Waxaan rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada jabhada Soomaaliland gaar ahaan reer Togdheer in xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka waji kale ay bilaabatay dhimasho dadku inay haraad u dhintaan oo imika la soo sheegayo in Islaan ugu dhimatay degmo dhoqoshay aageeda haraad iyo gaajo sidoo kale xoolahi inay maxay tahay iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baad la'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer qurbajoog iyo qurbajoog ganacsato sidii 17kii la isu abaabulay 16kii abaartii in la isu abaabulo oo maxay tahay gruubadii iyo maxay tahay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsanay abaartii hore tii hore maanta tan ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo maadaama ay ka daran tahay tii hore dhimashadiina ay bilaabatay dadka tii xoolahuna ay bilaabatay baad la'aan iyo biyo ay soo korodhay saaka waji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer abaarteedii. Insha Allahu Ta'ala waxaan rajaynaynaa wixii maxay tahay inuu soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweynaha ku-xigeenka ugu horeeyo inaanu saaka iyadana aynu qaybinayno raashinka 1800 iyo konton booyadood aanu kala dirayno. Sidoo kale waxaan la dirayaa emergency team emergency ah oo xaaladda dhabta ah haddii lahayd ma soo ogaada. Aad iyo aad oo maasantiin saxaafadana waan mahadcelinayaa cid kasta ka qayb qaatan waan mahadcelinayaa. Waxaan maanta halkan aan ka dirnaa baaqaasi xaaladii abaareed ee gobolka Togdheer oo waji cusub yeelatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.